iyadoo 15ka bisha tobnaad maanta ay oo kale ay soconayaan munaasabada lagu xusayo maalinta faradhaqa adduunka ayaa mid la mid ah munaasabadahaasi waxa ay ka dhacday magaalada Kismaayo xarunta maamul goboleedka Jubaland taas oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubaland oo kaashanaysa hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya dhinaca caafimaadka waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay gaasimaha waaxda fayadhowrka wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubaland maxamed maxamed xasan xiiray iyo sidoo kale wasiirada wasaaradda haweenka ee maamul goboleedka Jubaland qamar daaq khaliif oo ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay maalintan taas oo ay ku tilmaantay inay dhiirigelin u tahay la dagaalanka cudurrada faafa hayo iyo marka cuntada laga nadiifinayo ciyaalka saxarada laga nadiifinayo waqtiyabahaas ugu muhiimsan waqti kasta ee inagu islaam baaba nahay shan jeer baaba maalintii inaan weysaysano ayay baa inoo tahay baa weysay qabnaa marka ku tukanaysa mooyana weysay qabaaba inaga leena faray marka ciyaalka weeyo waxa horta loo baahan yahay inta badan iskuulada ku jira waxa in hawsha lagu booriyo adigoo saarad inta si fiican maartay ka soo baxay seexday marka toosto waxa loo baahan yahay inaad maaragtay gacmahaaga dhaqdo adoon wax kala taabanin gacmaha washing day weeye maanta hadda waxaan loo sheegayo waxa waaye gacmihiina dhaqa intiina waxba ayna taabanin laakiin idinka waxaad ogtihiin inaad dad islaami tihiin islaamkan uu faray in musqusha markaa gashid in gacmaha iska dhaqo saabuun lagu dhaqo wali biyaha taa caadi maaha haddii muxuu ahaayo aad ilmo qaadid ama infectionka oo dhan waxa keenaya matalan musqul keliya maaha hadda suuqa socotaan lacag baad xisaabini dad baad gacanta ku salaami dadka kulli ma caafimaad qabaan qof hergab haya oo jiran ama xanuun kale haya infection qabo oo gacantiisu ku diifsada ama tiibay qaba baa ku salaami karaa adnimada diid karta salaam islaam waaye ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubaland axmed maxamed axmed sadiq waxaana uu sheegay in wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubaland ay dhiirigelinayso horumarinta dhinaca nadaafadda iyo weliba faradhaqa waxaa la bilaabay 2018 baa la bilaabay ugu horreysa markii la bilaabay waxaa la ogaaday cudurka shubanka dadka gacmaha dhaqda boqolkiiba konton inay ka badbaadaan waxaa la ogaaday dadka faraha dhaqda boqolkiiba 25 inay ka badbaadaan cudurka infectionmado dhan oo ku dhaca dadka aan noqoto qufaca noqoto si kastaba ha ahaatee maanta oo kale ayaa dunida laga xusaa maalinta farxalka adduunka waxaana munaasabada waaweyn oo maalintaasi loogu dabaaldegayay ay ka dhacaan daafaha caalamka kuwaas oo dadka lagu baraarujinayo inay farxalka badiyaan si ay uga badbaadaan cudurrada faafo maxamed khaasim cali waxar tv ga caalamiga star magaalada Kismaayo